Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhageystayaal ku soo dhawaada barnaamijka Waydiinaya Warbixinta Warbaahinta City oo aan Ramadaantan ugu talagalnay in ay dhageystayaasheena ugu faa'iideystaan hadba mas'aloyinka ay qabaan oo ku saabsan Ramadaanta. Sheikh Xasan Fanax ayaa barnaamijka ay la wadi doonaa inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, waana barnaamijyada gaarka ah ee warbaahinta ay ugu talagashay in ay bisha Ramadaan ugu faa'iideystaan dhageystayaasheeda. Darsiga maanta waxa uu ku saabsan yahay naagta uurka leh iyo weliba tan dhashay, waxa soonka ay ka qabaan. Sheikh Xasan Fanax ayaa marka hore darsi akhri doona, kadibna su'aalaha ayaa soo weydiin doontaan. Fadlan tafadal Sheikh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مانتا ورمضان يهي سدح يطبان درسيجينا بإذن الله الباري واسيدا نوشيغي والالكين راغي حوكو سابسنية مانتا درسيجينا قبردا عادادا قبتا أما حيدك وحلو يقانو إيا ميدادا الشي أو أمشا كجرا كجرتا رمضان كبش رمضان لبضوضا soonka iyo axkaamta markaas ku soo arooray. Insha Allah tabaaraka wa ta'aala, dhageystayaalkana intii waqtiga ku guda jirno, qaybta hore waqtiga waa darsigeena, qaybta labaadna waa su'aalo markaas laga soo weydii doono isla darsigaas. Qaybta dambe ayaan sii doonaa su'aalaha, laakiin insha Allahu qaybtan hore darsigeenii iyo axkaamta ku saabsan mawduucii hadda aan soo carbaabnay. Ayuha alikhwa, xadiis waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo loo yaqaana gabar mucaada la yiraahda binti cabdillaahi alcadawiy ayaa waxay leedahay, allah ka raali noqdee, waxay leedahay waxaan su'aalay ummuna caaisha radiallahu tabaaraka wa tacaala. Waxay leedahay su'aal ayaa weydiiyey, faqultu waxaan dhahay tiri ummuna caaishoy, maa baalu lxaa'idi, maxay tahay xaaladda ama arrinta gabadha caadada qabta ee taqtadi sawma soonkay usoo qadaynay, walaa taqtadi salaata salaada inan usoo qadaynaynin. Faqaalat ummuna caaisha waxay tiri axaruuriyatin anti, qolada xaruuriyada la yihaahda miyaa tahay adiga? Qaalat markaasi waxay tiri lastu mi ihi bixaruuriya, xaruuriyo qoladaa ma ihi. Laakiin waxay tiri walaakinii asalu, su'aal unbaa iga tahay aan ku su'aalayo. Qaalat ummuna caaisha markaasi jawaabta saxda siisay, waxay tiri kaana dhiigaas iyo ama salaadaas oo aan la soo qalaynaynin soonkana la soo qadaynaayo, yusiibunaa daalika, sidaas anaga waynu dhici jirtay oo xilliga rasuulka noola calayhi salaatu wasalaam. Fanu'maru waxaana la amraayey biqadaa'i sawmi soonka inaa soo qadayno, walaa nu'maru lalama amraynin oo rasuulka mana amri jirin calayhi salaatu wasalaam biqadaa'i salaati salaada inaa soo qadayno. Xadiiskaas Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaayo. Hadiiskan ayuha alikhwa guud ahaan wuxuu ka hadlayaa gabdhaha ee markaa dhiigga u jooga, dhiigga labadiisa nooc, midka loo yaqaano dhiigga xaydka loo yaqaano iyo dhiigga loo yaqaano nifaaska ee gabadha inta umasha tahay oo iyada markaas la saaxibaayo. Labadaas dhiig ayaa si toos ayuu hadda xadiiska u tilmaamay, laakiin xadiiska xaydka ah ayuu sheegay, laakiin midkan kalena ee nifaaska loo yaqaano waa la macno. Su'aasha ummuna caaisha la weydiiyey radiallahu tabaaraka wa tacaala, allah ka raali noqday, waxay ahayd xaaladda ee soonka iyo xaaladda salaada. Xaaladda soonka ummuna caaisha way caddaysay oo soonka in la soo qadaynaa ayaa la caddeeyey oo xadiiska ku cad. Ama salaada inaan la soo qadaynaynin, walidaalika sidaa darteeda ayaa marka gabdhaha uu waajib ku yahay inay soonka soo qadeeyaan, salaadan ay soo qadaynin. Walow culummadu arrimo badan oga hadlayaan xadiiskan oo ah gabadha inay soonka soo qadayso, salaada soo qadayso, arrimaha noocaasa culays miyaa ka jira? Salaada aan soo qadayninaa rabaa ee soonka ay soo qadayso, arrimaha noocaasa culummadu xilli culays badnaa ka jira. Ilaahay naxariistiisana halkaas gabdhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhex jirtaa naxariista alle, taasoo lala jeedo leanna uu soonka waa maalmo. Laakiin salaada haddii la yidhaahda gabadha intaasoo maalmood ee caado qabtay ama afartan maalmood oo ka socday dhiigga loo yaqaano dhiig umaleedka, haddii la yidhaahda salaada soo qaday culays badan ayay ku tahay gabdhaha, sabab maalin iyo haween iyo maalinba shan salaada ku jirto. Haddii la yidhaahdo marka afartan maalmood
أو من شن لغد فتال غربا علاز بدنا كجرو ولذلك إلهي القرآن كحوليه إلهي سبحانه وتعالى وحوليه يريد الله بكم اليسرى ولا يريد بكم العسرى إلهي علاز أدومك سلام ربا فذاد أمبال ربا آيات كلا الوحوليه إلهي سبحانه وتعالى الدين تان كميل وما جعل عليكم في الدين من حرج إلهي الدين تان علاز كمدين ولذلك مركا معلم أو كوب إلهي يصدح يأفريشان يتضب إلى تملا دهو ويسكير تاي لكن وحا كدران معلم لغو دفتي شان ها كدران هلكي معلم وشان لغو دفتي تا مركا علاز بدن يكو تاي سداسو إلهي أو قادن والير هذا حديث كمركو حانك فائدين أيها الإخوة وتصالي يدليل ويهي كبدا حائدة ده إن إلا معنى تاي مدى إيدان أمشو كجرتا إيديك أمليتك أم ديك النفاس كلير هذا مركا صاحب لها إلى أفرطة معلمات تاسو مركا حلال آنان أهين حلية داس قبدا عادة قبتا إنتي عادة أجوكتو إي مدى ديك أمليت دا إنتي ديك أمشو كسعويا حلال أماها إني صومان إني سلادان صون نمسومي كران سلاد مدوكو كران حلال أماها واك حرام أو محل ليه معلمها صونك مرك ما دام أرنت أنا قصي صونك معلمها صونك بدر كذي عنايان عبيتان كذي إسكعبايان ويسوق قضاينايان كليه سيد هذا حديث ككعد أمنا عايش وأنا الأمر أي أمر كاسن النبي وعليه سلام وسلام وحو حمر أيو أرين كانوا عاسي وحاكل وجرو حديث أبو سعيد الخضري رضي الله تبارك وتعالى ورنايو أبو سعيد وعليه قال النبي صلى الله عليه وسلم رسولك لو حيري ليست ميانا هين إذا حاضت قبل هذا عادت كتم هذا عادته لم تصلي ولم تصم إن أنت كنين إن سومين قلنا وحنده نيربلاها صح قال مقصو حول رسولك فذلك سداس أي قبله وحكون نقدين من نقصان دينها إن حق الدين تي عبادة إرجك الناقص كيهن صوت حتى أنت أي عاد وجوك رجوا تكنايان أنت أمشي كجرا رجوا تكنايان حق مرك عبادة أي قال نسقامين أيها الرسول كير حديث كان كلا نصير وحقعد إنه الرسول عليه الصلاة والسلام تلمامي إن سلات تكنين ورسول كسؤالها نصحاب ويدي صحاب نعم يرهن بلا واتي نعم تهي كذب النبي وحور عليه الصلاة والسلام أرنت بوقري أو سيدا أقول جوابت ما أحمده النبي عليه الصلاة والسلام كذب وحور سيدا سيكون نقدين أو إن معناها سلات إن تكنين إنت ليق وجوه سيدا سيحوق الدين تودا حاجة إذن كنا قستور النبي عليه الصلاة والسلام هارين كاسنا دباتة كلمها وأن حريص إلهي سبحانه وتعالى لدوني قبلها حي لي وحو إلهي كان وأن حريص وأدوم ذي ساكو أبو الله سبحانه وتعالى أرين تاس وأن حريص سيدا درتي إذا مركا قبل عادة قبتا يمد أمشا كجيرتا إن أن صلاة دا إيسونك أن لقربن حلي داس إكدب قضاه كلي أويهي سونك لسو قضينا يان صلاة دنا ماشي كو ظاهروان إيه كبلابان آيان وحقدا صلاة ما أهانين أريما هاس مركوان مصلحة الله سبحانه وتعالى وغول الدوني قبلها مشاقد إيه دباتي دي عريرغان إلهي كرري جل شأنه أساغا غفور رحيما أساننا حريص بدن أساغان الله سبحانه وتعالى هو أقلاضي إنه سيدا سميان قبلنا مركا إيه عادة قبتا إيه ديغا قبتا حلقة مركا إيه ديغا إيه قبتا ومالين تيودنا هذه لعل أو كإما ذو مالنتي ليج عادها مثلاً ذو مالنتي كإما ذو إذا صامن صون كذا وبري وحواجب أجبداس سلام مركز إن بدر كي به عبتو أبولي بدرين سيصدت كأتوستو سيلو أجادو إنه صون كجبي لكن أداسي أفايسة تحين قنيسة أرين كله أو دباتكو الدين سلام ك محيالي إن أفايسة معها وبكبريبو إلا ذهب برينا أيون إله سبحانه وتعالى أرين كاتل مامي قبل حال ربا مركز إني سو قضي سو مالنتاس أما المهديقة كسعودي إني سو قضي سو هدي مركة قبردة أو مركة أو أهي سون كيسو منتاي أو سون واجب أوسان إهين سيل أييلا هذا سون واجب واجب كما أهبو إيدو سون سنة سو من قبردة مثلا أي عادة كتمد عادة ديك إماتو أم إعدى شيء قبردة سون كاس مركة سو قضيني مالي مايا أو سون كاس واجب مأينو أيدا قرتي وتطوع إلهي أغلبانيسي كامركة قضاها معها الله كليا وصونك واجبك أه أو الله سبحانه وتعالى لغو عبده كم بإله لغو عبده لكن مت كان واجب أيوك سارياي كأكل السنة أيوك يا ديراد أيوك يا إيدو ديراد وياي سو ما قليني سكاس لكن حس وقليني سا مت كواجبك أه واجبك أن أدب أفر بدنياي واجبك حاكم دا مت كلون نذر يا كم دا يكون نذرتي أو قبل إتراد إله ودي وحاس وحاس ومقبوكان كان وإيف عافي ماذا
ama waxaasi waxaas daa isiisa waa ku sooma adi soonka aada buu u fara badan yahay soomaka laakiin soonka waajibka ah waa midka ay ku nadartay iyo midka kale oo asagana xajka ka waajibayo waxyaabo badan ayaa jira oo waajibaadka marka soonkan faradka waajibka ah ee soonka ramadaanka loo yaqaano kaa asaga waa la soo qadaynaa iyo midkii hadda aan sheegnay asagana waajibka ah inay gabadha soo qadayso ayaa la rabaa marka gabadha waxaan dhahnay maalintii gudaheeda iyadoo sooman daqiiqad iyadoo oraxda ka dhiman maalan oraxdii oo dhici rabto laba daqiiq ama shan daqiiq ayuu dhiigga ka yimid oo dhiigga caadihii loo yaqaanay soonkaas waa ka buri gabadhaas oo la dhiimayo laba daqiiqa oraxda ka dhiman ama shan daqiiqa ka dhiman la dhiimayo maalintaas way soo qadaynaysaa daqiiqadaas iyo saacaddaas ayayna badarkeeda cunaysaa marka dad ayaa waxay leeyihiin ma gabadha misqarinaysaa mise maya gabadha waa la dareemi karaa gabar maalin ramadaan ee muslimad ah ee badar cunaysa biyo cabayso inay macnaha daahir ahayn ayaa la dareemi karaa taa marka waxaa ku xasili karo inay gabadhii ee cudurdaarkii haysato badarkeedii biyaheeda aan lagula dagaali karin ee aan la dhihi karin maalin ramadaan waa maxaa badarka u cunaysaa biyin maxaa u cabaysaa maxaa yeelay arrimaha noocaasi ayaa kusoo dari karo waxaa la rabaa marka gabdhaha inay cilmigaas si fiican u ogaadaan haddii gabadhi marka mathalan ka daahirooda dhiig caadihii ee ka daahirooda maalintii gudaheeda ayuu dhiigga ka daahiro mathalan saakii xalay dhiigaa u joogay laakiin waaga markuu beriyey ayuu dhiigga ka go-ay oo maalintaas maxaa la sameynaa gabadha haddii gabadha xaa'idada ahayd ama tii nufaaska ahayd ee dhiigga ka daahirooda maalinta ramadaan gudaheeda gabadha soonkeeda inay diraahdo ani maadaama oo ay dhiigga iga go-ay ee subaxna eetaa waa sooma maka ansaxaayo maxaa yeelay waqtiga soonka bilaabanaya daahir ma ahaynba soonka goormuu bilaawdaa salaada subax fajirkuu bilaawdaa daahir ma ahayn ka ansixi maayo maalintaas dhihi mayso ee aniga awalkii aan daahir noqday soonkii aa wahaysanaa ama waafaysanaa laga yeeli maa maalintaas waa iska cuni waa iska cabay maalmihii hore ayaa la tirsan tahay haddii marka gabadha markaas iyada cilmi ay u leedahay dhiiggan nuucyadiisa iyadana waxaa la rabaa inay cilmi u lahaato waxaa jiro gabdho badan oo waqtiga caadada markaa la dhaafay isla markaasna ama waxaan caado ahayn wasaq wasaq iyo waxaa iska jiraan marka waxaa la rabaa un cilmi inay loodahaado oo gabadha walow sida eed culimmada ay sheegaan waxay leeyihiin dhiiggan loo yaqaano dhiig caadaha isaga meel xad ee loogu talagaliyo ku agyahay ma jiro laakiin waxaa jira leeyihiin saddex qeybood oo markaa loo yaqaano akhar iyo ghaalib iyo waxaa jira leeyihiin iyo wax loo yaqaano curfiga oo dadka ay yaqaaniin ama ee gabdhaha ay yaqaaniin akharka waxa waaye iyo sidoo kale ghaalibka iyo meesha macnaha ugu yar oo culimmada ay tilmaamaan mathalan gabadha inuu habeen iyo maalin ka socdo sida ghaalibkaana 7 maalmood amba 6 maalmood sida ugu badan oo akharkana ilaa 15 maalmood ayuu dhiiggaa soco karaa mathalan gabadhii hadday taqiinay dhiigga inuu ka socdo keliya 7 beri ayay isku taqiinay ama 3 habeen iyo 3 maalmood ay isku taqiinay dhiiggii waa soo gudbay wuxuu usoo gudbay inuu 7 gaaro way sugeysaa gabadhaa dhihi mayso aniga 3 beri la ahayd tiriskayga tirada hadday intaa dhaafto ilaa 7 ay geersiinaysaa hadduu 7 sii dhaafo ilaa waxay geersiinaysaa 15 sida akharka loo yaqaano ayay geersi wixii ka dambeeya 15 caada ma aha istixaada loo yaqaanaa waa dhiig xanuun ama dhabar furun inay iska daaweyso ayaa markaa waajibaayo iska daaweyso dhiiggaas isla markaas soonkiina waa laga rabaa salaadiina waa laga rabaa marba hadduu 15 dhaafo dhiig caadihii xadkiisa uu ka baxay gabadhaas marka maxaa waa iyadoo dhiigga socdo ayaa salaadin laga rabaa soonkiin laga rabaa laakiin goormaan sheegnay waa markuu xadkiisa dhaafo oo 15 beri dhaafo 15 beri meesha ugu badan oo dhiigga soco karo waay intaas hadoo dhaafo sida madhab shaaficiida ay qabto gabadhii marka waxa weeyaan soonkii waa laga rabaa salaadin waa laga rabaa intaa hadduu ka yaryahay mathalan gabadhii 7 beri ee caadoo jirtay 7 wuu dhaafi dhiiggii markii la fiiriyeen dhiigga waa dhiig caadihii midabkiisii uu leeyahay ilaa 15 ay sugeysaa iyadana dhihi mayso aniga 7 beri aan tirsan jiray 8 iyo 9 iyo 10 uu marooyaa marka waa iska daahirsanaa laga yeeli maayo marba hadduu dhiiggii socdo waa okay waxaa laga rabaa inay 15 maalmood ay geersiiso waxaa kaloo jiro haddii gabadhii habeenkii ka waran ee daahirsato mathalan gabadhii dhiiggiiyaa ka go-ayba dhiiggii wuxuu ka go-ay habeenkii intaan la gaarin salaada fajirka waa laga rabaa gabadhaas maalinta soonkeeda salaada subaxan waa laga rabaa maadaama oo dhiiggii oo go-ay habeenkii intii lagu jiro soonkana sidaan ognaa wuxuu bilaawdaa fajarka ama salaada subax fajirkeeda ayuu bilaawdaa waa laga rabaa maalinta soonkeeda haddii marka gabadhii ay qubaysanin mathalan gabadhii markuu dhiig ka go-ayay salaada fajirka wax yar ka horoo ahaa ayadana ma quwaysanin marba hadday quwaysanin
oo dhiiga go'o quwad shar dimaha waga dubri iska quwaysan kartaa soonkeedu weyniyeysanaysa maalintaas waa laga rabaa soonku waa ku waajibay maxay yeelay dhiigi waaba ka go'ay ama damki waa go'ay hadii marka ay gabadha ay quwaysato salaadii kadib haday quwaysato salaada subaxa kadib wala falaaba asbiya way quwaysan kartaa laakiin ogow shardi uma aha soonka shardi uma aha dhiigaas in lagu quwaysto waa labo waajib ama labo mas'alo oo kala duwan waay kan ee tahaaradi waay faida tadaharna wa tu ilaahi subhanahu wa ta'ala haddoo dhiiga go'o inay gabadh isdhaayro salaad raba daqiiqadaas hadii marka waaga ku bariyo labadaas waajib isdhibi maayaan way quwaysanaysaa waaga duu bariyo isla markaasna waxaa laga rabaa inay waajib kala imaato ayaa laga rabaa ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa allihii jibriil ee rabbigiisii ahaa mikaa'il rabbigiisii ahaa saraafiil rabbigiisii ahaa ilaahay waxaan ka magangelaynaa subxaanahu watacaala naartiisa ka magangelaynaa cadaabulqabri alla ka magangelaynaa sidoo kale ilaahay waxaan ka magangelaynaa waxaan weydiisanaynaa qalbi khaashica oo rabbi subxaanahu watacaala khushuuco ilaahay waxaan weydiisanaynaa cilmigan ilaahay inoo kordhiyo ilaahay culeysyada naga qaado bishaan ramadaan kuwa ka faa'iidaysta naga dhigo haada wallaahu aclam aad ayuu mahadsan yahay sheekh xasan cabdullaahi cabdulla sheekh xasan fanax ayuu ahaa oo barnaamijka weydiin iyo warcelin darsiga ka soo jeedinayay dhegaystayaal waxaa si toos u soo garaaci kartaa laynka idaacadda 61-23-23 si aad wax ugu weydiiso sheekh xasan fanax su-aasha aad qabtid ee ku saabsan ramadaanta ama mawduucii maanta 61-23-23 ayaa soo beegsan kartaa 61-23-23 ayaa soo beegsan kartaa sheekh xasan fanax ayaa weydiinay warcelin marti ku ah islamarkaasina garabkayga madax fadhiyo oo aad su-aasha aad rabtid soo weydiin kartaa sheekh gabadha ama naagta soon kasta ama waa uur ama way dhashay marka maxaa la gudboon qoftaas oo kale ma soonkaas xilli ay qadayso fursad uma inay wehli weysaa macquula bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama haddii gabadhii ee marba aan daahir noqonaynin ama markastaba culeyskii uu haayo masalan sida haddii weydii su-aasha ah markaasii bayaanayo gabadhii soonkan umale ahayd intii kale umasha markay ka baxdina fursad waxay u heli kartay inay soo qadayso waxaa la rabaa gabadha marba haddee fursad hesho inay soo qadaysaa waajib ah ilaahay subxaanahu wa tacaala wadayn ullaahi axaqu an yuqdaa rasuulkan wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam deynta ilaahay ayaa xaq badan in ciyuuba la dedejiyo gabadh waxaa laga rabaa marka maadaama arrimahaas oo laga yaabo inay haddina uur qaado ee haddina sii dhasho ee culeysii badan imaado waxaa laga rabay gabadha inay horto markii horeba umusha ka baxdo ama ee dhashaba waxaa laga rabay umusha ay ka baxdo inay soonkii soo qadayso waa 30 maalmood aan badnayn marka gabadhu saasaa waajib ku ahayd haddii marka cillad kale imaato waay marka su-aasha hadday cillad kale imaato ee gabadh haddina uur qaadaba oo gabdho badan waxaa jiro intay umusha ku jiraan uur qaada haddii marka gabadha uur qaado ee haddina xaamila ee tahay haddana mar dhowna umusha ee ka baxday ee fursad u heli weyso kafaarguudaa laga bixinaya gabadhaas soonkii lagama rabo kafaarguudaa laga bixinayaa sida awdaxa ah madhabta ee qabta madaahibta mid ka mid ee qabta kafaarguudaa laga bixinayaa wax ee soonkaas maadaama oo soonkii kale haddina uu laga yaabo iyadoo ama umul ay kusoo aadi doonto ama xaamila iyadoo aa kusoo aadi doonto marka kafaarguudaa laga bixinayaa haddii laakiin ay heli karto fursad waxaa aad iyo aad u wanaagsan in lasoo qadeeyo sidoo nabiga amriga calayhi salaatu wasalaam umuna caayishan ee caddaysay ee darsigan aan kusoo qaadanay ama laakiin haddii gabadha ee daahiroobeynin ama marba ee tahay xaamilo marna umal ee tahay kafaarguud unbaa laga bixinayaa walow meelo kale oo la tilmaamayo oo gabadha nuucaas ah wax hadda kafaarguud lagama rabo laleeyahay inay soonka soo qadayso unbaa la rabaa oo laleeyahay laakiin haddii kafaarguud laga bixiyo falaa ba'sa biha wax dhibaato ee ma jiro isla markaasna haddii gabadhii ee iska xanuunsan tahay markasta ay xanuunsan tahayna haddii cilladiiyaa weli jirtay maba laga rabo wallaahu aclam aad ayaad u mahadsan tahay sheekh xasan cabdullaahi cabdulla sida wacan ee aad u faahfaahisay isla markaasina ajir ilaahay ha kaa siiyo annagana ku camal fadal rabah naga dhigo dhegaystayaal waxaa si toos u soo wici kartaa laynka idaacadda 61-23-23 61-23-23 soo beegsa
وعلنك إذا عدى اللحظة نيكو لواتني سدح لواتني سدح يا صوع كرتا شيء حسن فنح يا برامج كا لج إلى وضع وإلى ده هنا يا أنت بيشان رمضان وجد جلو أسرع يا وقت جيس إلهي كي يبصدي إذن كان نسي عد وفا إدان بالصوب يكس لأنك إذا عدى اللحظة نيكو لواتني سدح لواتني سدح لأنك إذا عدى اللحظة نيكو لواتني سدح لواتني سدح يا صوع كرتا درسي ما أنت يا ده سؤال كسو ويدين كرتا عادي عادك خبطه إن شاء الله شيء غن هو وخير والله جيستهان قد كنت جروي جانس كيسا السلام عليكم السلام والله ما قاعد دكان كا أنا ولا أنا سهل عديس ودي دكان كل مس أنا كسو وعيسى شيء حسن فرح برامج كجوجو ويديني ورعلين واحد سؤال ويدين له في أنا أصلا أنا أبد من الذكرى كويلي أنا أصلا أنا أبد من الذكرى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسؤال مهم تاسو أنا أصلا من عربد ما قاضن كرا أديكوا صومن عربد وقاضن كرتا لكن وحشر ده عربد ونوعه هذا تهي عربد نفقة أما سدا كوا سكرت وحلمت كا جرك بين هذا كا كوالتي أم أود سي أو نفقات أو نفقة عن تام بنانا أما لكن عربد وأنتبيوتيك سدا قلجي وحلمت كا وقاضن كرتا وحدبات إملة والله أعلم ada yadoo ma san tahay in dhageystahaas kulmis inaga soo wacay waxaan filayaa inuu jawaabtaas uu maqlay isla markaasina uu ku amal fali doono hagaag dhageystayaal waxa si toos u soo wacay kartaan laynka idaacada 6123 hadii aad joogto Jowhar iyo nawaaxigeeda waxa si toos inooga dhageysan kartaa FM 89.9 MHz hadii aad caalamka intii si kala joogtidna baraha bulshada online-ka iyo ayaad si toos ah inagala socon kartaa iyo wali barta internetka aan ku leenahay ctfsomali.com ayaad si toos ah inagala socon kartaa hagaag barnaamijka Sheikh Xasan Fanax ayaa marti ku ah dhageystayaal waxaadna si toos u soo wici kartaa leenka idaacada 6123 soo beegso hagaag farsameeqanka ayaa ii baaqaya wax uu leeyahay waqtigii waa uu dhamaaday bal Sheikh Xasan Fanax laba daqiiqo waxa aad ku soo gabagabeysaa daldaarankaaga maanta bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam maanta waxaan la dardaarmayaa nusadeeda iyo mid walaalahay intaba taasoo aan ula jeedo darsiga maanta baxayay waa darsi ku saabsan ahkaamun nisaa ahkaamun nisaa waxa la leeyahay ahkaamta u gaarka ah gabdhaha oo ragga aanan ayaga qayb kala qaadanin hal ro marka gabdhaha in ay xikamta safiican u bartaan waa dhiga sidiisaba waa dhibaato badan yahay aad iyo aad ayuu u shida badan yahay waxa laga yaabaa gabadhi iyadoo daahir ah in ismoodaba in ay waliba aan daahiroon waxa laga yaabaa gabadhi iyadoo daahir ahayn ismooda in ay daahir tahay taa marka waxay ku xasili kartaa in ay gabdhihi bartaan cilmiga khaas ahna cilmigaas ku saabsan dhiga iyo xaaladihiisa in ay aad iyo aad ugu dadaalaan taas waxay keenin kartaa marka inay ogaadaan cibaadadooda maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa ta'aala asaga ayaa qof waliba ayuu ku laazimiyay cibaadasaad ogtihiin qof waliba mukallaf waaye waa la weydii doonaa ilaahay qur'aanku wuxuu leeyahay walaa taziru waaziratun wizra ukhra naf dambaadi naf kale dambigeed la weydiimaa oo qof kastaba asaga ayaa ilaahay hor istaagi doono allahna wuxuu yiri yawma yaquumu an-naasu li rabbil aalamiin dadka ayaga ilaahay bay hor istaagi doonaan gabadha allahay hor istaagaysa wiilka allah hor istaagi doona rag iyo dumar ilaah la hor istaagi doona xisaabti allah la mari doona jalla sha'nu waxaa la mar gabdhaha axkaamtaas gaarka ah ee ayaga khuseeya inay si gaar u bartaan weliba aysaad ogtihiin zamanka nabiga kaleey salaatu wasalaam uu weydii jireen gabdhaha rasuulka inta u tagaan ayay qaarkooda waxyaabaha hadda gabdhaha iyadana weydiinaynin ee ka xishoonayaan ayay rasuulku weydii jireen umna caayisha waxay tilmaamaysaa mar unbaa waxaa dhacday leedahay asoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigeyga jooga anigana meel aan ku jiray oo guriga qayb ka mid ah rasuulkana bannaanka fadhiya daashka ayay waxay soo gashay gabar markaasay waxay tiri yaa rasuulallah ina allaha laa yastaxyi can alxaq ilaahay xaqa ma xishoodnaba maxamedow ee waxaan kaa rabaa sidee baan uga dahaaro qaataa
dhiigga markuu iga go-o bal fiiri gabadha waxay rasuulka weydiinaya salawaatullahi wasalaamu calayh su-aashu waxay u horumarisay ilaahay xaqa ma xishoodee ee xaqan ku weydiinaya iga jawoow markaasuu rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam uu ugu jawaabay khudii firsatan mucataratan waxaa soo qaadata wari gobol ee markaas good ah ama suuf ah isla markaasna catar iyo wax carfay iyo wax udgaay la mariyey markaasaa waxaa raacisaa fatadahari isku dahaaro qaado oo athara dami dhiigga meesha uu ka imaaday ama dhiigga meesha oo raadkiisa maray ku gooyi war nabiga calayhi isalaatu wasalaam gabadha way sii weydiisay qaabkee sidee sidee rasuulku uu ka xishooday calayhi isalaatu wasalaam ilaa madax hoos aadiyo umuna caaisha markaase waxay leedahay anigaa maqlayay waan soo baxay fajadabtuha gacantaan ka qabtay waa jiiday markaasaa arrintii masaladii ayaan u caddeeyay leedahay taa marka waxaa ku xasili kara gabadha inay ogaato waxyaabo badan oo ka dahaaran waxyaabo badan oo isla markaas aqoon inaan u lahayn inay marka waxaan ku boorinayaa oo la dardaarmayaa gabdhaha haddii ayaga cilmi aan u haynin inay weydiiyaan dadkii isleeyihiin wanaagsan oo khayrka badan ee isleeyihiin cilmigaas oo ku dhaamaa inay macnaha ula tagaan ee su-aashaas weydiiyaan ee ka faa'iidaystaan cimriga wuu soconayaa camalkii ilaahay subxaanahu watacaala wuu xisaabayaa waxaa inta ku shaqaysata aakhiro ku leedahay marka waxaan leeyahay gabdhaha si fiican axkaamtaas gaarka ee dhiigga aada iyo aad ha u bartaano kadibna insha allahu cibaadadooda ha ilaalinaano wallaahu subxaanahu watacaala aclaa waclam aada ayuu umahadsan yahay sheekh xasan cabdullaahi cabdulla ilaahay ajir ha ka siiyo darsigii uu noo soo jeedinayay su-aalihii uu ka jawaabayay intaba guud ahaan dhegaystayaal barnaamijka weydiinay warcelin ee warbaahinta city ayaan intaasi kusoo gabagabayneynaa barnaamijka waxa uu baxaa lixda maalin maalin marka laga reebo maalinta jimcaha ah guud ahaan dhegaystayaal barnaamijka waa inaga intaa sheekh xasan fanax raagay iyo mahad arkay oon idinkaga tagay sidaa ay nabadgelyo maan allah